gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in la dhameystiri doono dhismaha maxkamadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Garyaqaan Cabdixakiin Maxamed Xasan ayaa shaaciyay in haddii la dhameystiro dhismaha maxkamaddani ayaa sheegay inay u gudbi doonaan qaybaha kale ee degmooyinka gobolka. Kormeer ku sameeyay dhammaan xafiisyada iyo qaybaha kala duwan oo dhismuhu ku kooban yahay. Kambanigii dhismaha aan kula ballannay waan u hambalyeynaynaa hawshiisa sida quruxda badan la u gutay iyo injineeradii. Waxaa muuqata in si qurux badan oo howlkarnimo ay hawsha u socoto. Waxaan ku qanacsanahay sida wanaagsan hawsha loo qabtay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan hadduu alla idmo January inta aysan dhammaanin in xaruntii maxkamadda oo dhismaheedii loo dhammaystiray qalabkeedii loo dhammaystiray inay ku shaqo bilaabi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda degmada Wadajir ay noqoto hormuudka maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aan ku guuleysano dhismaha maxkamaddan, waxaan rajaynaynaa inaan bilowno dhowr maxkamadood oo kale hadduu alla idmo. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay in maxkamadda degmada Wadajir ay tahay maxkamadda keliya ee leh xarun ayada gaar u ah, isagoona intaasi raaciyay in ay maxkamadaha kale in uu ka saacidi doono in ay helaan xarumo ayaga gooni u ah. Hadduu waqtigu ugu sameeyo inaan maxkamadaha degmooyinka aan ka saacido xarumo ay leeyihiin. Maxkamadda degmada Wadajir waa maxkamadda keliya ee leh xarun ay iyadu leedahay oo ay ku shaqeyso. 17 maxkamadood oo kale 16 maxkamadood oo kale ma lahan meelo iyo xarumo ay ku shaqeeyaan oo ayagu leeyihiin. Intooda badan waxay dhex degan yihiin saldhigyo iyo degmooyin. Marka waxaan ku dadaali doonaa hadduu alla idmo in loo helo xarumo ayagu leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan hadduu alla idmo. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.